إلهي يا ربي الرحمن وقال إسلام هنوجد حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أدي أد بدي السلام عليكم السلام يا أفريت تبنك إيه بقولك عدد القرآن كريمك إيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محا هوي دباتي سن قبل الدنماك تشوكتي إيه لكتك قوني حبس بيكو جرتاه بليس عين ودعين دمانتين عين ودعين وحاكا لو أرين معجزة وحنون بدن أدو حنون بدن كبار ير أو قربا يران كسو قشي و دبريشن كدعي و أيضا أور لدبريشن كدعي و عنو قيدي لغي قاتي مركي سوشال كجرمال كو أي دهين عنو قاقي محكمة باكو سو دعي عنو قاقي ناد سو بوقتي دو كونتاكتي عن كو بلونا أدي عنو قاقي عاد اسعركتان أيان دونينا cunugii yaraa ee uurkii ay jarmalka kala soo baxsatay jarmalku dhahay noo saxiix inaan ka namarku dhashay aan qaadanayno ee ay dalmaag ula baxsatay ee ninkeedii u geysay ninkii markay tiri war cunugan hay kii kala maxkamadiisu ii soo dhacdo aan aadaya inuu ninkii tu socialka dalmaag ku waco uu ku dhaho naagti way baxday cunugana ma hayn karay iga soo doonta oo cunugii aabihii dhalay uu u gacangeliyay cadow taas ayaa murug iyo xanuun leh. Laakiin maxaan rabnaa? Waxaanu rabnaa gabdhaadeenna inaan isgarab istaagno. Waxaan biliis idinka codsanaya gabadha dhammaanta jarmal bay ku sugantaa. Reer jarmal oo gabadha inaad caawisaan. Caawimaad dhab ah. Dadka YouTube-ka ku xiranna waxaan ka codsanayaa inay u duceeyaan. Intii garab istaagi karto jarmalka joogtaan ay garab istaagaan. Waatan haddaba hooyadu iyada kii hore wado. Soomaali wuxuu yahay iyo wuxuu gala iyo wuxuu gudo idinna waa taqaanaan anaga waa naqaana la iga sheekeyn maayo kursigaas aan maanta ku fadhiyona kursiga aan maanta ku fadhiyo waxaa sabab u noqday iyo guriga cidlada ee madow ee xilliga hameenimada aan kilibka ku duubay waxaa sabab u noqday inay ilmahaygu ka baxaan waana Soomaali gabdhaha Soomaaliyeed marka ayaga isku digtaan shalay waxaa arkay kilib aan uga soo hadlayay sahro dad ii soo qorayaan maxay ahayto sahro waxay samaysay way samaysay soomaalida wixii hore iska daaya ayaa waxay ka dhigteen mawduuc iyo waxaas xasuusanina dad ilow shadow ayaa loo malaynayaa qofka qabiil u cayna ayaa berina lay caawiyo leeyahay horta qabiilka la tacaarafo sahro qabiilkeeda waxa weydiisato taas arrinkaas waxaan uga jawaabayaa markaad xanuunsan tahay iyo markaad dhibaataysan tahay toona qabiilku waxba kuma qabtaan waxaana aad u wanaagsan sidayda aniga oo kale inaad qabiilka ka madax banaanaad anu qabiilku ka madax banaana maanta Soomaaliland dad maahay maya calanka Soomaaliland bay ugu jiro calanka Soomaaliland wuxuu igu jira neeftayda ay raacisa dad Soomaalilandriin ah saaxiibaan lahay asxaabaan lahay walaalahay weeye Soomaaliyeed neeftayda ay raacisa waxaa wanaagsan marka inaad qabiilka ka madax banaanaad
aniga shalay madaxda joogtay isku qabiil baan ahay waxba iima qaban. Kuwa maanta joogana waa tolkay kale, qaraabo iyo ehel iyo wax walbaanuna waxna iima qaban, waxna iima qaban doonaan, waxna iima qaban karaan aan ilaahay iyo qaban. ilaahay ummadda soomaaliyeed wax aysan iyo qaban, qabiilna iima qaban karo, shaqsina iima qaban karo. shaqsi iyo qaban karaan ma jiro, qabiil iyo qaban karaan ma jiro. guriga waa la hurdaa, samira hurdo, ma doonaa inaan kor u qayliyo. marka waxaan idinka doonayaa ducada. gabadha xabsiga ku jirta ee Denmark joogtay, ee aad taqaanaan, ee lugta ka go-anayd, ee celiska u qornaa, ee dowladda Soomaaliya lala xiriirsiiyey, ee caruurteeda la haystay, waxaa la geeyey meel marka dadka sharciyada laga ceshto, celiskana ay ku qoran yihiin bay joogtay. meeshaas marka warqad baa la saxiixaa, sida warku igu soo gaaray warqad baa la saxiixaa. warqadii laba mar miya mise saddex mar baysan saxiixin. intay magaalada hoose usoo degtay, waad garan kartaa qof meel xabsiga ku jiro oo markii la yiraahdo maanta banaanka iska aad ama maanta danahaaga iska soo qabso, waqtiga kula dheeraanayo. markaad dadkaaga heshid, markaad bulshadii Soomaaliyeed soo dhex geshid, waad xabsi kasoo baxdid, ama meel xabsi oo kale aad kasoo baxdid, horan waa loo xiro hooyada Soomaaliyeed, ama meel xabsi oo kale aad kasoo baxdid oo ummadii Islaamka aad soo dhex geshid, ama ummadii aad ka dhalatay dadkaaga aad soo dhex geshid, waqtiga baa kula dheeraanayo, waqtiga iyo waayaha kula tegaayo. gabadhii warqada saddex mar camal baysan saxiixin baa la yiri, already waa la xiray. waxaa la yiri bil ganaaxa ayaad xirnaan doontaa, oo sida warku igu soo gaaray. ayadana waxaan leeyahay rabbiga raxmaanka casa wajalla, horta xabsiga kaasoo daayo baayo, niyadan ilaahay kuu qaboojiyo, ubadkaagana ilaahay kuu soo celiyo. cunugtan yar ee ilmaha laga qaato waa cunug yar, waa meeshii aniga shalay markii ilmaha la iga qaadanayo, lix sano kahor meeshii aan taagnaa, lix sano kahor markii ilmaha la iga qaadanayo, 23 sano jir baan ahaa. hooyo ma haysan, aabe ma haysan, walaal ma haysan, cid caawisa ma haysan, cid wax ii sheegta ma haysan, cid tala isiisa ma haysan, cid xataa qalbiga ii qaboojisa maan haysan. dacaskii baa igaga dhammaaday, kharashkii baa igaga dhammaaday, maskaxdaydii waa ku daciiftay, caafimaadkaygii baa ku dhammaaday, ubadkiina ilaa hadda ma hayo. ayadaas maanta ilmaha laga qaateena oo cunugta yaran, haddii aan maanta Soomaali weyn caawin oo weliba dadka Jarmalka jooga aysan caawinin, intii igu dhacdaa ku dhacayso, sokor baa ku dhacayso, beer xanuun baa ku dhacayo. haddii depression tahay oo waxay sheegtay inay depression tahay oo isbitaalka dhexdiisa cunugu ay ku dharbaaxday iyada, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdid maxay u dharbaaxday iyada cunuga dhashay, ma cunug baa la dilaa. qofku marka depression uu qaado, depressionku waa xaalad, xaaladaas marka uu qofku qaado wax walba uma dulqaadan karo, caqli badan oo isku celisana ma lahayn. aniguba dabcan ilaahay depression ima keene, haddii maalinkaas iyada ee depression aan qabli lahaa iyadan wax kale qabli lahaa, intaba waa samaynaa. isbitaalka dhexdiisa iyada ku jirta cunuga loo keenay, cunuga isbitaalku dhex dharbaaxday, isbitaalada sooshaal baa joogo, sooshaalki baa waxay la xiriireen, sooshaalkii kale tooska ahaa cunugii sida baa looga qaatay. kii kalena iyada isla isbitaalka joogta waxaa lagu yiri cunugana waa laga qaadanaya warqada noo saxiix, uurkii bay la carartay, ninkii lahaabay u geystay, waa dhashay. meeshii markii ay ku dhashay ay ka sugeysay maciinka iyo ninkeedii ba haddana kii kale oo 2 maalin mise 3 maalin mise 4 maalin dhalan, asbuuc adigu dhalan, ba haddana la qaatay. qalbigaagu muxuu dareemayaa? wuu gubanaya aniga qalbigayga, because of cunugeeda ee soo sanadii 9 bilood jiraa laga qaaday, meesha dhexdiisa ku dharbaaxday. cabdixaafid ee soo sanadii 9 bilood jiraa aniga laga qaaday, sanadii 9 bilood aniga isagu meel baanu kusoo wada toosaynay, wax baanu wada cunaynay, xilli baanu wada kacaynay, xilli baanu wada baxaynay, wehel buu ii ahaa. kan ayada asbuuca jiroo laga qaadana, anigana asbuuc iyo bar asoo cabdishakuur jiraa laga qaada, ilaa maantana waa iga maqanya. allah subxaana qaadirka, waxaan ka rajaynayaa dhibka annagana haysto iyo kan ku dhacaya gabdhaha Soomaaliyeed inuusan idinka idinku dhicin, annagana ilaahay naga saaro.
ان شاء الله باذن الله الكريم وصيبه حياه واسح الصبح نمو هوري كل الكليب كانت غردي ميلا سنسو قارايا خير يبرواقب يبراري يبشبش بعدين لاخيا ايو انو نعنو سكر بستاقنا طلبي علي نينكي رو قمع لولا بيرسيا نينكي وهلحن با قمع لولا يسا شيكذا نقن نينكي وهلحن با قمع لولا علاشان نينكي سومالي كان اشي با تطحن يي نقن ايدي نوحان كمقل جري نينكي دوكتي دي قيل للا قالي دونو وهي ما انت ايهيل وهي ردت كبيرين ودي دونو قبل ونافسن بها هالي المالا قاتل ويستيليني ويدنتيني حنون با قد عاي ساني نقدينو ما انت وحي اتكو هي لينكرت او يو هي لينكرت او يو هي لا ايضا او هي خرش بقى يقربان وخرش بقى ربي بعربه ايه بيسان رفان لي اتبادي جعلان.